waxaan qaadaa dhigaya waayo aragnimadeeda iyo sida ay nasoo uga aradan tahay inay xaqiijiso kuwa saraakiis ku sheega ee u shaqeynaya. Anigu waxaan shaqsi waxaan leeyahay wasadka waaga cusub, waxaan ka shaqeeyaa media, waxaa ila shaqeeyay dad badan oo qaarkoodna qarsoon qaarkoodna la wada ogyah. Ma rumaysan kartaa dadka ila shaqeeya in aan aniga iska hubiyo oon dabagal ku sameeyo? Ma rumaysan kartaa inaan lacag diro oon gabdho iyo wiil lacag siiyo oon idhaahda hebel hebel la xidhiidha oo ku dhaha waxaan rabnaa xogta daahir calasow? Ma rumaysan kartaa in aan kala ogahay dadkii ila shaqeeya, kuwa aniga ii daacadda ah ee si daacadnimo igula shaqeeya, iyo kuwa aan ii daacadda ahayn ee marka lacag loo diro iga dira warbixinno been abuura ama isku dayo inay aniga xog iga helaan? Haddii qofkaygan shaqsiga ah ee daahir calasow ah aan sidaas samaynayo, maxaa looga baahnaa hay-adda dhan ee sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka? Malaha waa aqoontaydii farsamooyinka noocaana waxaa loo soo maraa leyli ama tababar. Waana midda looga baahan yahay hadda inay nabadsugid samayso, in askarteeda waxa loo yaqaan ruumuriskeeda, waxa loo yaqaan saraakiisheeda, waxa loo yaqaan notariyaal qaybeedka loo sameeyo dad dabagala. Waa muhiim in loo diro dad iska dhigaya Al-Shabaab ama shaqsiyaad kale oo doonaya in wax loo fududeeyo, kuwaasoo Al-Shabaab dhaba ahayn balse la siinayo lacag loo dhiibayo si loo xaqiijiyo qof kasta meesha uu ka taagan yahay qadiyadeena amniga. Haddii taliyaha ciidamada, ninka haysta deegaankaas ama kuwa jooga elboorrada dekedaha loo diro haween rag ganacsato la yaqaano oo codsanaya in wax loo fududeeyo kadibna lacag laaluusha iyagoo dhiibayo kaamirooyinka qarsoon loo xiro, waxaa la kala hufayaa yaa ah Al-Shabaab yaanse ahayn Al-Shabaab. Haddiise ninka sheegtay inuu yahay nisa oo kaarka nisa wata ama nabadsugid ama booliiska ayaa ka hor leexda ka hor leexda, tan hadda dhacday mid ka daran ayaa dhacayso. Waxaa la doonayaa xarumaha lagu farsameeyo taleefannada, kombuyuutarada iyo waxyaabaha baabuurta in loo diro dad iska dhigaya Al-Shabaab, kuwaasi oo goobaha ganacsiga ku hanuuninaya in ay la shaqeeyaan. Tusaale, ninka tirsan nabadsugidda ayaa waxaa ka halaabaya kombuyuutarkiisa ama dowladda. Ninkaas wuxuu ku qasban yahay inuu geysto dukaanka farsamada. Markuu dukaanka farsamada geysto, maxaa caddaynaya in ninkaas aan kombuyuutarkiisa lagu xirin waxyaabaha qarxa? Kombuyuutarka simkaar ayaa la gelinayaa, qalabkii ayaa lagu xirayaa, gudaha loo dhigayaa, waa loo sijirayaa, waa loo dhiibayaa, hadhowdi iska tijaab yaa leeyahay. Markuu gurigiisa tago, telefoon loo diraa simkaarka bas, kadibna soo fadhiyo oo ilmihiis la fadhiyo ayuu ku qarxayaa. Si arrintan loo xaqiijiyo, maxay tahay talooyinka aan siinayno saxaaw? Waxay talooyinka aan siinayo in dad indha adag oo iska dhigay Al-Shabaab oo qaabkoodii leh oo hanjabaya loo kala diro dukaamanka wax lagu farsameeyay iyo garaashada, inay u tagaan oo ay handadaan oo yidhaahdaan annaga kuwa kooxdaasaan nahay, Al-Shabaabaan nahay, qaarkood yaa weliba Daacishaan nahay, waxaan kaa rabaa ninka garaashka lahow, ninka dukaanka lahow, shaqada inaad noo qabato. Haddaad noo qaban weysid waa baxaysa, waana ku dilaynaa. Tusaale, ninkaas haddii uu geesinimo sameeyo uu nabadsugidda la xiriiro oo booliska la xiriiro, hay-adaha ammaanka la xiriiro, ragga uu booliska ku jirta waa la og yahay oo nisaa dirsatay ama booliska dirsaday, marka iyaga dambiilayaal ma aha, laakiin waxay fulinayaan hawshii loo xilsaaray. Marka nin ganacsado ah la yidhaahdo qarankaa u shaqeynaysaa, shirkadaasa leedahay, waa ku ognahay annaga nisa, waxaan kaa rabnaa inaad qofka korneelka noola xiriirto oo tiraadid lacag iga qaado, waxaana ii soo gudbi laaluush nuuc walba ha ahaado, ma aha kaliya argeyso inoo tiraahdo ama qof ka shaqeeya shirkadaada la adeegsado. Waa u aqbalayaa, waxaase muhiima qofkaas la adeegsanaya in ammaankiisa la damaanad qaado oo informationka ama howlgalka uu kula fulinayo aysan cadowga ogaan, si aan loo bartilmaameysan inuu se ogaanin qofka. Haddii qofka lagu qabto waxyaabaha noocaasa, ma la dilayaa wey su-aasha? Marka lama dilayo, waxaa laga helayaa xog, waxaa loo adeegsan doonaa laftiisa farsamooyin kale. Waxaa kaloo meesha yaalla saraakiisha iyo askarta dhar cadda ah ee nisa ka tirsan, ee buluuska ka tirsan, ee qeybaha dabagal ka tirsan, taleefanadooda maxaa laga warqabaa? Ma kula tahay farsamo cajiiba in sargaalka nabadsugidda ah ee adiga aad aaminsan tahay, reexa marka xukuuma maahan in lays aamin waa fiican tahay,
لكن إن أن لس آمن أكسي فيعن إن أدقو تلا تلفون كهذا كان كدبنا هيدا نسائي تلفون كاسيس إتلا تلفون كان قادو كان كشقي هذا كدب كدبنا تلفون كيسر الله يحسر تلفون تحال ملا كيانو لفيريو دك صوى عيا إيوحي كهاليا فرهي مقرانة كصوى دعي إيوحي كهاليا مركا واحا ما دوتو سراكيش لفتو إني أقادان إن لس دبجو تنكلاي أنك هالي وحاوي أدونك كمجرطو إن هيدا سردونك ينوستقدا يبوليسك أي أحادانك يكوى أمانك قابلسن وحلوب بهاي هين لسمي جيشش مدح بنان أو رومرس أو خوستك مدحتويدا أو خوستك حفيش لوسارها أو خوستك تلسك ملتريا أو خوستك تلسك بوليسك أو خوستك قيبك مدح بنان إنت أسبا أو أيجا ما أطلياها نوستقدا قارك هو سميه دبقل لسا دا داقيسة وحلو بهاي دليل هذا بعد موتوا هلفتوا ذي إن لشقي جريو ونيد الله لسه أو مالوا البيك الشقي يعني هدوه هوتيل يهاي هدوه يهاي ديارة هديتها شركة جن عصير كله كل وقت لقى نحسن من كريه هدي ساعة هاي خوف شيء غير مسؤولية أمان أراك تدا هذا أما قرش هذا هذا كريه تهي أقانت هذا إن قفك حوا كودي وأب بيسوء سلام تقط كتكتو وهاكوي مانتونا معلمها جيري دادا وحانا صاب صدون تا لعكتي لاروشك أدقاتي وحا صاب صدون تا قفك أدو وحشة تقبيلك سيكو ديري دونو سيدا دفتي عشاك عاوان بحني يوحو ياي وإن لها لا فرسموين كدوان إن قفك لدواق قلو الحبضي وإن ننك تريح النابا سوكيدة قبل كبناندر أح النساء الشقية اللعوغان كرا موقف وتاغية وإن أهل الله والله درن أب قل قف أو كلا دوان أو هوان أو رجل أو جناح سل أو ضيال أو علماء دين لي رادرة وأنا شد فرسمون كأدون كأكو شقيان واحد كلا يابله سرقال كنا بس جدا أما بوليس كا وحوة تخمس سيمكار سدات سيمكار شن سيمكار وخلاص كده أما ناشنا أما هرمو تلكم يكون حلي يا تلفون ده يا سي يا سكري وياي ملح بنان ده وكو قاعده كار تخبص سيمكار وها وي واقون درده كميتا وها وي اسكري دو قفكو ياهي انو لي ياهي حساب قوان وانو هاو سيمكار او لأوغ ياهي او قفكو مدحضو او اوغ ياهي واستمعلا وحي كبدا وحي كمر قاعده كعيسا قفكو ايو دبل اجاسية ننكا اللا قبتيا عبدويل نوحو كمر قاعده كعيا ان سراكيشو نسايهين كوبا قرحيدة فلنية gaarigi oo ninka sargaalka nisalaha ayaa ninki u waday ayuu ku qarxiyay soo sheegay marka ma leeyahay kara shaah qarxiya may ninkan xaqoo gaarigiisa ninkan isoo waaye xaqoo alshaab gaarigiisa u soo xireen qaraha xaqoo salaatay may nisalafta da qarxiisa maaneys saraakiish laftu da samaynay marka waxa muhiim ah in la hubiyo qofkan la rusqaato ma yahay in la hubiyo qofkan ma u shaqeeyaa cadawga qofkan ma u yahay qof musuqmaasuq ilaalooshka u liita waa in la hubiyaa xawaaladaha lacagaha la soo dhigo waa in la hubiyaa adeega lacagaha la soo dir telefoonada waa in la hubiyaa sarkaalka naba suugida ma hayn iska xash waa in la ogaadaa lacagta soo gashay intay la agta hadii wax kale loo waayo waa in la sameeyaa taa guriyaha ay ka shaqeeyaan in gabdh qadaamooyin loo sameeyo oo la socda dhaqood waxay la tahay in hay'adaha amniga iminka ay saadeeg saxtaa gabdhaha qayile iyo gabdhaha balwadaha la iyo waxa in saadeegsan iyaga heesa iyo wadadku ugu fudud ee information keen kara tan kale waxa weeye nimanka saraakiisha ee amaanka bil walba war soo wata mid saddex kun wata maalmo kadib xarka mid 7 kun wata maalmo kadib maxaa 10 kun wata maalmo kadib shay 10 kun wata waxa loo baahan yahay qofka askariga ah ama taliyaha ahaado ama dablaha ahaado waa in la ogaadaa meesha ay lacagta ka soo gashay waana in la ogaa telefoonka isticmaalo waxaan doonayaa caawina in soo gudbiyo waraysiga Cabdiwari aku waxa laga codsaday in aan 4 saac sii kaadiyo si ragii dadkii uu sheegay qaar kood oo weli lagu baadig lagu raad joogo la soo qabto imiga kiiska waxa la wareegay FBI-da Mareykanka kiiska waxa baaray FBI-da Mareykanka sida darteed waxaan xushmeynayaa codsigaas 4 saac kadib ayaan soo gudbinayaa برنامج شهر لك وكو سابسان كيس كان دالة